marka ardada ay soo baxayaan ee ciyaal dugsileeda iyo ilmaha yar iyo dadka waayeelada iyo waxaan rabaa in xawaarahaaga aad dhinto aad u istaagto qofkii shacabka hadoo ka hor imaado adigoo galuusada ku furan yihiin hal surwaal lugti ku laaban tahay adiga dhanba waa ka cudub bilaysa waa ka naxayaan shacabka waxaan rabaa marka shacabku inay kugu farxaan oo aad tahay askari qurux badan naftiisa qofka shacabka uu kugu aamini kara laakiin markii aad adigana si kala dheer oo timaha ku raaraamaysan yihiin siyaar gacanta ku wadato adiga dhan qaab daran tahay kor qofka shacabka markuu kaaga arko acuudu billaahi leh waa kaa laabaa luuq ugu dhow isku laabaa ambicid ugu dhow leh musqul siyaas soo rabin xataa askariga asigoo risaas qasnada ka finjilaayo ee suuq geynaya lagu arko asigana maxkamada la soo taagaa wan baaloto hal xabo risaas ayaa samayn kara hadda intiina yaa noo samayn karo nin samayn kara miyuu ku jiraa risaastaas waxaan rabnaa inaan cadow kula dagaalano ma ahan inaan annaga gadano duurkaana joogta furuntan cidladaha joogta caawa haddii lagu soo weeraro lixdan baalooto haddii lagu siiyo tusaale lixdankii aad soddon ka mida gadato maxaa ku dagaalami rabtaa waxaad ku dagaalamaysa ma laha lama ogolo antida ciidanka in la gato lama ogolo markaasaas idinla hadlaya maahan dhammaantiina wadagatiin maan ujeedadeyda laakiin waa is ognaha asgar xunaa ku jirto tusaale yar markaas soo qaadano digirta cambuulada waa cuntid maano digirta salbukadoo kale markaa cunaysid xoogaa mid adagaa ku jira maano midka nuucaasaan ka hadla oo gooska qabahayo kaasoo kale waa tufeyna waa iska qabeynaa ciidankana waa laga dhex saaraa ma rabna nin saasoo tuuga waxaan rabaa marka xilliga shaqada aad saaran tahay ee shaqada aad ka hayso xerada ama aa waardiye aad tahay waxaa lagaa rabaa inaa waajibka sida saxda aa u gudatid xeradaas ciidana ku jiro waxay ku hurdayaan ee meesha ku fadhiyaan waa adiga madaxaaga oo waardiyaha ah laakiin adigii waardiye saaran haddii aad laadhuu iska ciyaarayso ama wan ikisbiid aad iska ciyaarayso ee xeradii lasoo galo kow adiga waaba lagu dilaa kabacdina xeradii la galay maxaa dhacay haddii aan lagu dilin waa xataa xeradii la galo oo adiga naftaada ee badbaado ee xeradii la galo ee dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hanteedeed ka dhaco ogow biri ma ogeyn cid kaa yeelaysa ma jirto maxkamada lagu soo taagaa ciqaabaheeda iyo shuruucda waxay kaa siyaana ka qaadanaysaa warkaas waa cadi amaano askar waxaa jirta marka fasax la siiyo oo guryahooda loo diro waqtiga fasaxa taliyahaaga hadduu ku siiyo waqtigii uu ku fasaxay hadday tahay hal maalin iyo hadday saacad tahay markii haddoo kale lagu fasaxo ee lagu yiraahdo beri shan saaci bar soo gala dii lagu yiraahdo haddii aad waqtigaasi waqti ku darsato taliyahaadana aadan soo ogeysiin waxaa waaye ciqaabteeda leedaha waxaa sheegeen oo dhan wax iska dhehe maahan waa wax qoran waxay ku qoryihiin buugga xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ma ahan wax layska dhaadhahaya marka waxaan rabnaa marka marka la joogo magaalada magaaladaan u baxaynaa marka haddana magaalada markaad aadaan waxaa la rabaa markaa magaalada aadaysan inaa adigoo askari u eg oo wanaagsan waa markaa shaqada hayso askari labisan oo dariiskiisa qurxsan yahay oo dhammaystiran adigoo ah inaa aado laakiin qofkii shacabka hadduu ka hor imaado adigoo galuusada kuu furan yihiin hal surwaal lugti kuu laaban tahay adiga dhanba waa kaa cudub bilaysa waa kaa naxayaan shacabka waxaan rabaa marka shacabku inay kugu farxaan oo aad tahay askari qurux badan naftiisa qofka shacabkana uu kugu aamini kara laakiin markii aad adigadhan si kala dheer oo timaha ku raaraamaysan yihiino siyaar gacanta ku wadato adiga dhan qaab daran tahay kor qofka shacabka markuu kaaga arko acuudu billaahi leh waa kaa laabaa luuq ugu dhow isku laabaa ambicid ugu dhow leh musqul siyaas soo rabin xataa waxaan rabaa marka askari kasta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka dabuluusi militari ee magaalada amnigeeda u xil saaran waxaa la idinka rabaa bulshada marka yacni sawir fiican inay idinka qaataan annaga dhanna waxaa naga tuutaan waa wada gashanaa soomaali askari idinka mid haddii uu wax ku ciyaaro maxaa la leeyahay askari ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ka tirsan aa wax kharibaya la leeyahay marka taasaysa dhicin muuqaalkeenna aan wanaajino markaan saaranahay gaadiidka oo aan magaalada marayno waxaa laga yaabaa wadada inay jaam noqoto magaalada markaa wadadaas aad ka dhex maraysid aad jaam aragto lama rabo qofkaas shacabka ama qofkaas mootada wada ama qofkaas kale gaariga iska wato oo magaaladaasi dhex joogo si nabada ku joogo inaad inta xabado ku rido oo aad tiraahdid wadaa ku furanahay in xabad wado lagu furto sax miya tababarka aad soo qaadateen magu jirtay wadada xabadaha lagu furto ma jirto wadadaasi dadka shacabkaasi nabadgelya inay ku maraan rabaa annaga dhammaanteen waxaan u dhaaranay haddii aan ka tirsannaa dhammaan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaan u dhaaranay dadka iyo dalka iyo diinta inaan ilaalino soo mahayn haddii markaa
qofkaasi shacabka ee magaalada maraya ee adiga madaxaaga inaad nabadgelyadiisa inaad ka shaqeyso adiga laga rabi gaar aan buluusi militaro magaalada ka shaqeysin amniga magaalada waxa saaran tahay marka qofka shacabka ee magaalada dhex maraya oo si nabada ku maraya ee ama ardaga ahay ama macallinka ahay ama cunug yar ahay ama qof iska ganacsada ahay ama qof magaaladaasi si nabada inuu ku maro laga rabi haddii ka waran adigu amnigiisa inaad sugto laga rabi xabada wada ku furanaya aad dhaafeeraha u gelisa gabar soo ragal ma tahay ma laga yeelayo xabada wada lagu furanayo ma la aqbalayo qofkii xabad rida ee micno la'aan ugu rida magaalada dhexdeeda waaba micno la'aan xabad magaalada in laga dhex rido waa gardaro weyn waana xadgudub magaalada dhexdeeda xabad laga ma ridi karo wada lagu furo karo xabad ma jirto haddii aadoo wada furaya qof xabad ku dhifato berri maxkamadda lagu soo taagaa waxaana qaadanaysaa qofkaasi dilka aad u geysay xanuunki ah xanuunjisay xanuun la mid ah qaadanaysaa hadda aan ismaqalno aan isla ogaano ma laga aqbalayo wada aanu xabad ku furanayo ee qof isaga dhacday waxaana marka asgarta marka qaar arrimaha noocaas oo kale markii maxkamadda loo soo taago waxay yiraahdeen maxaa qofkan u dishay aniga kas igama ahayn kama ahan kas waay maxaa yeelay qoragaaga intaad soo baqaadatay oo xabad raacsiis ammaanka furtay oo xabad raacsiisay oo aad taagtay aad riday kama amaan lihi karaa mararka qaar waxay isku difaacayaan asgarta marshabiyadiga anoo maraya qofkan ma dili rabin macnaha marshabiyadiga aan ku kufay marshabiyadi haddoo wax dilaayo waa safan yahay xamar marshabiyadi waxa dila hadda aragno haddoo marshabiyadi wax dilaayo marshabiyadi hadda qof ha dilo marshabiyadi aan ku kufay marmarsiya ma naqayso haddii aad xabad riddo adaa qofkaas dilay wax kufitaana iyo wax marmarsiya ah oo jira ma jiraan warkaas waa cadi amaano waxaana marka wadooyinka marka la marayo ee dadka shacabka marayaan hadda darawalla inay idinku jiraan laga yaabaa darawalka gaariga wado waxaa laga rabaa qofkaasi shacabka ee magaalada maraayo ilmo yaryaroo dugsi wadada goynaya jiro waxaa jiro arday iskuullada ka soo baxaya ama iskuul gelayaan xilligaasoo kale waxaa laga rabaa inaa ardaydaasi yaryarka a ka istaagto oo aadan ku socon xawaare xaddhaaf ah gaari magaalada 120 la geeya suuragal maahay marka ardada ay soo baxayaan iyo ciyaal dugsileeda iyo ilmaha yaryar iyo dadka waayeelada iyo waxaa la rabaa inaa xawaarahaaga aad dhinto aa u istaagto sababta uu istaagaysa ma taqaanaa waxaa waaye qofkan shacabka ee cunugaasi yar waa qofkii aa u dhaaratay ardagaas iyo qof kasta oo soomaaliya meeshaas maraayo waa dadkii aa u dhaaratay waxaa laga rabaa marka inaa u istaagto marka ay gudbaan kadib aa gudubto warkaas waa cadi amaano darawalka intaas hadoo garo waayo waxaa laga rabaa sargaalka ama sargaal xigeenka markaasi gaariga ciidanka saaran taliyaha ka ah inuu darawalka amarkaas ku siiyo saraakiishana waa ay maqlaayeen xawaaraha magaalada lagu maraayo xawaaro macquul ah ha noqdo hadhow intaa qof disho arday jaamacad ka yimid ama cunugeero dugsi ka soo baxay aad dishay aad dardarto yacni shiloo ku dhinta ma laga yeelaayo xawaaro macquula ku noqo dadkaas dadkii aad u dhaaratay waaye u istaag wadada markay marayaan tartiibkooda ha gudbaano warkaas waa isla garanamaa isigane waxaa runa marka xerooyinka marka hadda lagu jiro kale askarta qaar waxay sameeyeen qoryaa la isku taagtaagaa askariga walaalka ahe qori haddii aad ku taagto ee xabad aad ku dhifato waa iiga fakata cidkaa yeelaysa ma jirto ku talagala u dishe qori in laysku taago ma laydin soo baray xerada ma laydinku baray tababarka dowladda eedaysiisa ma ku jiraa ma jiro qoray askari kale qoray ku taaga saraakiishuna waa imaqlaayaan taliyuhu waa imaqlaa hadda taliyaha horinka iyo taliya ururkaba way joogaan askariga askari qora ku taago isku day dilow ku sameeyey maxkamaddan loo horkeenaa askarigii amar la'aan xeradiisa ka tagana oo taliyihiisu ogeyn xerada ka tagana waxaa waaye asna waa la horkeenaa maxkamaddan loo horkeenaa askarigii hantida ciidanka ee lagu aaminay gata ee soo raba ka yeesha oo kuma naafacaasada asigana maxkamadda loo horkeenaa waxaa rabnaa marka qoraxa fadhisiin ugu dambeyn waxaa rabaa marka inaadan kula dardaarno magaalada marka la maraayo mar walba waxaan ka hadlaa arrinta shacabka ilaan annaga waxaan u adeegnaa shacabka soomaaliya magaalada marka la maraayo dadka waayeelada ah iyo ardada iyo ciyaalka dugsiga ka imaanayo yaryar gaadiidka markaa saaran tihiin u istaaga ha dardarina markay gudbaan tartiib u gudba dadkaas waa dadkii aa u dhaarateen waxaa rabnaa oo kale magaalada dhexdeeda
عسكري حبت كريدي كره مجريو وضح حبت لغو فرا كره مجرتو شالنا واكشيغي خيرده مصلح ما انت انا ماشي دار السلام كشيغا وضح حبت كفرنا عيد كا اقبل اي سبري محكمه مركو لغو سورتاغو مجرتو مركا لباح مركا اد حبدها ريديس لباحه لكن محكمه مركو لغو سور كان مخانا قري مكلال واك تبريرتا مركا حد يكولا غدبونتا حبدها ليسك ريدايو حبضها الاسكريدة يا مركب مجال هذا الجو هلا جوجو بعرف كاركين جاك بونتي إن الجوجان على جاي بقى كنترول وكل الجوجان كنترول كم مركب جوجتو موت بجاج لاكو إيمانه قف كلا ضرا والله قاري عدو تاكو إيمانه ضد كلا ما أنت ضد يعني إن وضد توصل معها وحلا جاي بقى قف كان فعل إذا لوجر أو باريس أهيسو موت بجاج لك كلا إسكو أردايو فعل كي أنتو صارين عمره إلا وادك دكسي أورط هو يماذو قفك سوك على شعبك وقفك أول عرتي هجرعن هجر دلن حبتها كريدن وحاله ذا هاي إيجار نقاء إيجار نقاء له ذا ما فهمت هدي بعدين وادك أول عرنا إنا إلى علنو لكن أنا جه دي أم دلنو معنا وإبر ترتيب إيجار نقاء له هدي أو كهدي ذو تليها كسر شقلا سكولها هاي ومشى ونقطع حكومه أو وجود بنساء، لكن حبض ما أقول فيه، مايا، مرايد دقة موتدي سباق الجبيني، مايا، يقال الله وده واجب كذا كلا قفصو هديلن، وركس وعدي أمانه، إن قفل الديلو وام ممنوع، وعارنا مركا، أرحنا وافر ديسين، أوضنا وكل شيء، وحال ربا بولشدا. سومالية أود أرتين إن أذهب نقل ولكن أقول لقنتان أو نفط هذا إيو مال كذا عبد بادسان وأسبابتي أتصور أرتين وأصلك أنا وركس ماينو وأبلن ماينو ما أنت كدي أرنت أنا حبذا معنى الآن أريدي وده حبذ كفرنا أي وحسم أوجينيو مرشبيه ذي كفيه إيو حبذا إجا فكتي أتك أقبل إسم جرت وركس وعد يا مانو وعرنا مركا ضد كاسي شعبك السبب تقول دارتين وحواي إن عدوك قد دفاع ذن السبب تتوبرك أو غاضتين وحواي إن ضد كاس عدوك قد دفاع ذن السبب تقول رح ذي أو تاجتين لحنت إذا أو تاجتين وعدو إنك دفاع ذن تصاير مركا ضد سوق هذا قرضة قوارجتا ضد كنفط هذا إيمال كذا وابن استمانو وحيد لين أرض جامعة ذات صوب أنت سوق نوقفي كوكر حين نفتي وذي بابا عشان هنتي بابا عشان نك ساس عدو جواه ومد ساس أبد بعدناي ساس دتك أوليناي أو حال جربا إن هذا الشعب كان كبد بعدسو لكن أذي أول أرتي هديك ورا الحبط كل فتو أسيج نفتي سي يو هنتي سي أو صار دكتو أذي إيه قوارج محاو كل دواناي سين إسلام إذا أنا قري سين وحال ربا دتك أنا نمان كان قوارج تها دباتي ولاين dad kaas waxa way inaad ka difaacdan aad kala dagaalantaan laakiin nimankaas la mid naqalina